سلطان علي محمد عبد الرحمن وكم إذا سلاطين تم ضحى بنان جمهورية سوماليلاند والله هذا تلفزيون كم ضحى بنان ستار تي في أي وحى وكهل سعودي الكل مدحونها جمهورية سوماليلاند مدن موسى بيحي عبد وكتجي ودن كيتوبيا سدوا كلنا وحى وسود ويرها الجلنتي ومدحونها دولة فدرال كاي سوماليا محمد عبد الله فرماج وكبحيي حسوقي دولة كعان كسيات برايو جيستي تذكرير سوماليلاند وحنا سلطان كوامورها سك الله يا هذا الذي سكم دها هل كان ما أنت وحن في كردي إذا كردي بنا يا صدعال كي مدى حوينها جمهورية سوماليلاند مدن مسبيع عبدي وحوي سين مقام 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 سيادة بل وسود ويا إثيوبيا عاد يا عاد يا عاد بنو عرين تاوقو فرحنا سبب تو مدى حوينه ولا مش سود ويا يا وفتي قال الله صعدة سوماليلاند بل سود ويا هذي الله حميين الدي سوماليلاند اللي ما اللي حمي أنت وحن وجود بياه رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد فدرال كأورس الوزراء يسقنا عاد يا عاد يا عاد بان وقوم هاد نغنينا سبب تو مقام هير سر هير سر هير سر أبو كسود وي وفتك أيام مدحوينها جمهورية سومالي لاين أنت وحن وجود بياه مدحوينه وحلا إيش يا جاينو رج بضم أركي ومدحوين يال بضم أركي وضد بضم أركي وفرماش أنا كشرو مركاد دوينه وحيكعد سريان arinta uma inaan tagin ayaar ayaar baadi doon bayno ahayn waxaynu baadi doonaynay ictiraaf ictiraaf kale in markii liyo buura la wada helo ma noqonayso laakiin tilmaama tilmaama meel bal laga soo helaya sida ogeyd dadweynuhu waxay aad iyo aad u doonayaan isla dhaxmarayaan in madaxweynuhu halka warka waxna siyaasad ka dhigo oo qariyo waxna u binixiyaaba laga doonaya waxa kale laga doonaya madaxweynaha farmaajo way sarkeeyay Soomaaliya markii uu tageyna warbu soo saaray oo leeyahay boolajis baan bixiyay waa ka garaabaya soo ilanqabaydan qaadanin taana mar labaad dadweynuhu waxay ka codsanayaan laba arimood ba suuqa ku wareegaya oo ay kala garan la'yihiin farmaajo inaad hadalla kulul ku tiri oo qaadi kari waayay oo kelmadaasi ay dabeed ka timi iyo inaad dibicday taana dadka u kala saar madaxweyne aad baa la isugu la dhex wareegaya farmaajaan ugu gudbaya waad mahadsantahay adiguna aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay shan nin oo shan madaxweyne oo hore arintii ay ku dhiiran waayeen baad ku dhiiratay waa gobanimo si wanaagsan baad yeeshay waxaanu leenahay halka ayay isku taagin hadal kale maanta yaala ma jiro golahaaga dhex dhig wasiiradaada dhex dhig waxaad dhex dhigtaa xisbiyada mucaaradka dhex dhig wax garadka dhex dhig ha ka soo baxdo Soomaaliland si wanaagsan baanu u wada dhaqmaynaa u kala guraneeba laga eegaya halka ay ku joojina arinta wado halka arinkaasi laga sugaya sababtu waxa weeye Soomaali maaha labadeena qolo isu tagee kala noqday Soomaaliya waa shan way ina eegayaan sidaynu kala baxnaabay eegayaan sidaynu isugu tagnay eegayaan anaga nala canaanan maayo cidina eedayn mayso hadii kala bixeena aa wanaajisaan anaga wadna taqaana halgamaa baanu nahay waxaanu hadii alle idinka la idinka yaa anagaba waanu idin hawlgelin doonaa Jabuuti baanu la hadli Itoobiyaanu ta joogta la hadli ta Keeniyaanu la hadli si wanaagsan baanu Soomaali shanta isugu keeni doonaa ka mid baanu noqon doonaa haddaynu si wanaagsan u kala go'i weyno xurriyad kala qaada weyno waxaa laga yaabaa dusha la inaga daaweynay saddexda kalena inaanay ino iman Soomaalinimo dhalan haddii aad doonaysaan madaxweyne in Soomaaliya dhalato annagana nafasaha waa la isku soo noqon doonaa kuwa kalena aan baadi doono waxaan uga gudbayaa arrinta Afrikada Afrikadu waxa laaliya waxa isula imanaysa laba qolo oo isu tagtay oo qoraal sameysan bay dhex kala saari kari laay adduunkuna cayn ka maaha waa lagu dayday Afrika waxaan maqlaa haysu timaado Soomaaliya haysu timaado oo haddaynaan isu intaynu isinimaado kala bixi karayn haddana bini'aadminimadu waa in la isu yimaado waa in la kala baxo aayad quraana de sheegaysa waa ogtiino 28 dowladood oo Yurub ay isu tagay ingiriiska codsaday inuu ka baxo in yar baa la wada hadlayay si wanaagsan oo sharaf leh u sii daayeen berri hadday doonaan waa isku noqoraya waxaana iyagu waliba jirta 3-4 sanadood iyagoo qoraal leh oo si wanaagsan isu galay ayay haddana si wanaagsan si fudud u kala baxeen waxaan halkaa ku celinayaan leeyahay madaxweyne Farmaajo waxa ku xisaabtantaan Soomaaliland iyo Soomaaliya kala gooya iyaga isu soo noqon doona kuwa kale inuu baadi dooni doona sidaasay Soomaaliya nima ku dhalanaysa halada sameeyo qaynuunka oranaya yaynan xanibnaanini waana la isu iman karaa waana la kala noqon karaa arrinka hal la quweeyo hal la xoojiyo baan leeyahay xariirka Star Television ka Star Hargeysa.